waad salaamantiin ku soo dhawaada mar kale ee video kale cusub. Maanta videogan waxaan idinku faa'iideyn doonaa sida aad u furan lahayd followers-ka Facebook-gaaga ama sida aad u soo muujin lahayd followers-ka Facebook-gaaga haduu ka xiran yahay. Ku soo dhawoo muuqaalkan oo faahfaahsan. Saaxiibyal, hadaba si aan u furno buttonka followers-ka ah ee Facebook-ga, marka ugu horeysa waxaan u baahanahay inaan soo furno Facebook-geena, kadib profile-keena aan sii tagno. Markaan profile-keena tagno, yaani halkan waxa aad ugu jeedaa inuusan noo furneyn buttonkii followers-ka ah. Si aan idin tuso gudaha ayaan u sii galayaa, si aad u jeedo ima furno buttonkii followers-ka ah. Halkan waxa uu ku leeyahay add friend message more. Taas macnaheedu waxay tahay inuusan ku jirin buttonka followers. Si aan u furno, waxaan imaaneynaa qaybta ku qoran tahay see you about. Markaan tagno, halkan waxaan doonaynaa inaan ka bedelno da'deena, yacni sanadka aad jirto ayaad ka bedeleysaa. Kadib yacni baaddee markaad tagto edit, meesha ku qoran tahay ayaa si taabanaysaa. Markaad edit taabato, waxaa la doonayaa in da'daada ay 18 sano ay ka weynaataa ama 18 sano jir inaad tahay. Haddii aad ka yar tahay, yacni Facebook-ga waxyaabo badan ayuu kaa diidayaa. Halkan da'daada ayaa ka bedeli kartaa, sanadkaad jirto iyo waxyaabahan dhan waa ka bedeli kartaa. Saad u jeedo meeshaan, kadib yacni bisha aad dhalatay February, January, April, yacni sanadaha bishaad dooranaysaa, kadib halkan sanadkaaga ayaad gelinaysaa. Muhiimaddu waxay tahay 18 sano waa inaad ka weynaataa. Haddii aad ka yar tahayna, waa inaad ku samaysataa 18 sano wax ka weyn. Haddu waxaan gelinaynaa tusaale ahaan 2008, yacni 2008 lagama rabo, waxaa laga rabaa adig 2900 meelaha adiga 18 sano wax la'eg. Kadib markaad doorato dhalashadaada ama yacni birthday-gaaga, kadib safe ayaad leedahay. Safe markaad dhaado oo aad safe gareysato, halkaas waynu kusoo dhammaanay oo waynu kusoo baxnay. Waxaan imaaneynaa qaybtaas kore ee Facebook-ga geeska ay kaaga muuqato. Kadib hoos ayaan imaaneynaa, meesha ku qoran tahay settings and privacy ayaan ku dhufanaynaa. Kadib markaan ku dhufano, settings ayaan kasii xulanaynaa. Halkan ayaan doonaynaa inaan wax ka saxno. Kadib markaad imaado, halkan waxaad ka raadinaysaa meel ku qoran tahay public post. Public post ayaad ku dhufanaysaa oo yacni meesha saad u jeedo ayaad ku dhufanaysaa. Kadib meeshaan waxaad u jeedaa in wax walba uu ku yahay friends, yacni public kuma aha, friends ay ku yahay halkan, halkana friends ay ku tahay, halkana friends ay ku tahay, meel walba friends ay ku tahay. Waxaa loo baahan yahay meelahaano idil inaad ka dhigto public. Public ayaad ka dhigaysaa, kadib public ayaad ka dhigaysaa, meeshaano idil public ayaad ka dhigaysaa, wax walbo friends ku yahay public ayaad ka dhigaysaa. Markaad public dhammaantood ka dhigto oo aad hubsato inay public yihiin, waad ka soo laabanaysaa. Kadib profile-kaaga ayaad imaaneysaa, saad u jeedo waxaa haddirtaan inoo furmay buttonkii followers-ka ahaa. Saa in tuso, waxaan iska dhigayaa qof Facebook-geyga soo booqanayo, review as ayaan leeyahay. Kadib saad u jeedo halkan wuxuu kuleeyahay add friend button, followers-ka ahaa iyo messenger iyo moo uu kuleeyahay, yacni buttonkii followers-ka halkaas ayaad ugu jeedaa, yacni add friend followers message iyo moo ayuu kuleeyahay. Waad u jeedaa inaan furnay buttonkii followers-ka ahaa. Waxaa muhiim ah markaad furnayso buttonka followers-ka waa inaad da'daada 18 sano ay ka weynaataa. Wax walbo Facebook aad soo dhigayso waa inay ahaadaan public. Sida hadda meesha idin tusayay waa inay public ku ahaataa dhammaantood. Haddaba saad u jeedo, dhammaan kuwaani oo dhan waa followers-kaaga ama inta qof ee ku follow gareysay. Haddaba waan rajaynayaa inaad videogan wax ka faa'iiday. Waxaa inoo ballan videogan videoga xiga. Subscribe, like, share and comment waa adinka. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin guuleysta. Waxaa inoo ballan videogan video ku xiga. Mahadsanidiin dhammaantiin.